taliyaha ciidanka gobolada dabad mahad cambaashe iyo ciidamo oo wato ayaa maanta galinka hore soo gaaray degmada hurufadhi ee gobolka cayn waxaana halkan ku soo dhaweeyay barasaabka gobolka buuhoole mustafa xaji abd moosanur iyo saraakiisha ciidanka somaliland oo iyagu deegaanka ku gudoomiyaha gobolka buuhoole mustafa xaji abd moosanur oo halkan ka hadlay ayaa sheegay inay hurufadhi ay u yimaadeen inay kala dhex galaan laba beelood oo dhowaan dil ku dhexmaray deegaanka gocondhaale waxaana uu baaq u diray guud ahaan waxgaradka deegaanka inay ka qayb qaataan sidii labada beelood loo heshiisiin lahaa alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasallam halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa magaalada horfadhi ciidanka qaranka ee hogaaminaya taliye mahad cambaashe oo gurmadkii labada beelood ee walaalaha shaqaaqadu ku dhex martay saa ku yimi aada baan u soo dhaweyneynaa nabadgelyaduna imika si buuxda gacanta loogu hayaa xaggan ceegaag iyo xaggan horfadhiba wax hadda ilaa hadda naga xunna ma jiro kolley meelihii looga gudbi lahaa iyo wixii howlo badan baa yaalla marka hadda ujeedadeedu waxa weeye inaan soo dhaweeyo ciidanka iyo mahad aada baad u mahadsan tihiin waajibkoodii inay haystaan dowladdana waxaan ka codsanaynaa ciddii ay khusayso wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin iyo madaxweynaha iyo wasiirada deegaanka u dhashayba in sidaa ciidanka u soo gurmada oo kale ay qaybtooda uga qayb qaataan guurti ahaan ama dee maskax ahaan iyo maamul ahaanba noola yimaadaan intaasunbuu ku kooban yahay insha allahu shirkeenani wixii kale ee marba soo kordha ee faa'iido ana insha allahu ma filayno waxuni inay noo soo kordhaan oo arrintu gacantay noogu jirta ilaa hadda marka waxaan filaynaa insha allahu marba wixii noo qabsoomana waynu ka wada hadli doonaa insha allahu tacaala saasaanu marka ciidanka iyo mahad hogaaminaya iyo saraakiisha aanu usoo dhaweyneynaa asalaamu calaykum waraxmatullah degmada hurufadhi ee gobolka cayn waxaa maanta soo gaaray ergooyin nabadeed oo kala yimid deegaano ka tirsan gobolada soor sanaad iyo cayn kuwaas oo ka qayb galaya inaan deegaankaasi mar kale dhiig aan ku daadan islamarkaana loo heshiisiin lahaa labada beelood ee walaalaha ah waa cali cismaan sucaal dhagjar wararka raadiyaha iyo telefishka s b c buuhoole